الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقهوا قولي. كلمتي وناكسين خير شرفت لي والسيد عبد الرحمن ويد الله سود وهذا يو كلمتي كلا وحيس لي نخير يسابق تينين بدن أيان مارد فيديو دور أيان كسمي تاريخ الصومالي ده إن شاء الله تعالى ما أنت نروح كهل لنا قيب كلا وكم ده تاريخ الصومالي ده انت بدن اخياري تاريخ دبتا مارك ومد سومالي ليدهي سادوكين بين بدن ولا نغا قري marka tan waa anna tan waxa duu ilaahay ku ruuxay qayb kale oo isku dayo cada en cad en maaragtay cilmi baaristay aan ku sameeyay qabiilada Soomaalida anoo qabiilada Soomaalida intaan aad ba awoodo idin sheegi doona en maaragtay en asalkooda en say kale yihiin iyo sidee ku yimaadeen إن شاء الله خياري ما أنت وحن كهل لنا ما رجتي أبي لذا كلا شي خال وقبيل تاريخ آدي أدوي اللي إيو هدو له هدير هو إياي وحن كهل دونا وكلاه إن باشا أما قبيل كا إساق فيديو وحيانا إن شاء الله تعالى وحنكيني دونا باشا دارود يهوي كدما ديك البريفلي يو بيالها كالو دمان صوماليا انتو إلهي قبري ان باشا شيخال أما مقع كلال لبعض لو يغان هو شيخاش لبعض واسك معني أيان إذن فانسين يهدو لهي رهدو أصل كودة هي ماشي ككلمات دين وعدنا يابي دولتان تاريخ دان إن شاء الله تعالى فيديو كم من الفيديو دي هوري عندك شيء كي إن دين تي هوري سومالي دو هيسن جرتي إن لورن جري خياري قالوا إن لورن جري إسلام رهان ثانا سومالي ده إن سيدو كلام لورن جري في سومالي كا دين تا قالوا إن إلهي عابد جرينا waxaa la oran jiray waana hadda qur-aan ku jira waaqu ma garatay soomaalida waxaan idhahnaa waaq oromadana iyo umadahan kale ee anugu aan u aqaan buunti iyo kuush isku darsamay ama buunti laakiin badankeenu laynaga dhaadhicin yihiin kuush waxay iyaguna u yaqaanaan waaqu asla meeshii soomaaligi kolka markii ay diinta islaamku inoo timid waxaa dhacday dadkii diinta islaamka qaatay soomaalida ahaa waxaanu niri waa soomaali isla mar ahaantaana waa muslimiin suuxa garateen maa haddaan macnaha dulmariyar ku sameeyay casharkan horuu ku jiraa dadkii diinta diiday ee ku adkaystay diinteenii hore ee dhaqankii soomaalida haysan jireen ama dadkan oromada iyo muumadaha kale walaalaanahay geeska afrika inkastoo aanu dhammaantood u qaano ummadihii buunj oo yihiin qaybo ka mid a soomaalidii hore dadkii diinta hore ku adkaystayna waxaa hadduu ilaahay ku roon yahay waxaynugu bixinay gaalo waana meesha ereyga gaalo uu ka yimid soomaaliga taasoo macnaheedu waa qof kasta oo aan muslim ahayn hadduu gaalada cadaanka yahay gaalo madow yahay waxaasoo dhan waxaynu naqaanaa gaalo gaalana waxa weeye waa dadkii diinta islaamka diiday markii diinta islaamka inoo timid ogaada hadda 2000 ilaa 2500 oo sano kahor soomaalida canfarta hadduu ilaahay ku roon yahay adigu sidaamo dadka la yiraahdo dad kaloo la yiraah galo etoobiya ku jira ummadahan hadda kushitiga la isku yiraahdo ingiriiska inoo bixiya laakiin ummadihii buuntaan u aqaanaa hal ummad bay ahaan jireen luuqadeennuna waxay ahaan jirtay hal luuqad soo garateen maaha marka diin islaamku markay timid ayaa aynu kala baxnay bilmatalan luuqaddii hore ee soomaaliga oo ah luuqaddan mayga ee hadda ku hadhay beelaha hadduu ilaahay ku roon yahay digle mirifle gaar ahaan beelaha qabiilada soomaaliyeed ee mirifle ku hadhay waxa weeye luuqadda hore ee soomaalidu ku hadli jirtay ee hadda beelahaas ku hadlaan ma aysan lahaan jirin xarfaha xa iyo a soo xagarateen maaha
عربيجا واحد وي حا عادنا واحد وي وعين لبدن حرف حا عاء وحي نو كاني عرفتي دمبي حقيقيا انا عرفتي وغويجا اللي الاورنجري العرب للشمال انا خصوص طوره ان كل شيء اللغه العربيه اللغه اللي عشان معها لبدي ومضاد اللي الاورنجري حام وصومالي ده ماركتي دكي يندقي جري سيدار الرصاب وكلها تجري هوري وحاصل ان اكسو جيدان والاورنجري بنو حام يو dadkii waqooyiga ahaa ee la oran jiray بنو شام waxay ku wada hal jiray luqadda carabiga marka luqadda carabiga labadan ummad ayaa lahaan jirtay waana sababta ay qur-aanka ugu jiraan labada lahjadood lahjadii carabtii koonfureed oo hadda saan idiin sheegay yemani eriyadaas cumaana iyo lahjadii carabtii hore ee waqooyi oo dadka la oran jiray بنو شام marka ummadda la yiraahdo بنو شامka ayaa lahaan jiray xa iyo ha markii lahjadihii laakiin markuu qur-aanku soo degay الله سبحانه وتعالى وسود في القرآن كما دام الله أن حرف جيران لغة عربي قصاصي وكشي قولك عربتي كونفريت وصومالد وهي اللغة الهان كسو جيدو ميسا الهان جيرين حا يعا وانا إلا يهد الصوابت ليسان لغة أورومادو أولا هين حا يعا سيدو كلا لهجة مايك أو قولها مايك اللغة كدوان ما هو اللغة الصومالية لكن الصومالي هو قديمي كها لهجة سيدو كلا يقولنا حا يعا مالهان إلا أي كبرتان قرآنك صباح قرتين ما مركا عربي عربتي دم بقى يعني نوك انت لكن سام فيديو هو وش هي ان اصول اللغه الصوماليه في العربيه اصل اللغه الصومالي هو عربي يا اوريجين اوف صومال لانجويج اس ان عرب خير ولا قرتين صومال كولكا دينتا هوري اي صومالي دو هيسن جيرتي لون جيري قالو وحان دين يا دين شيغا ماغالو لادن خريف وان اسكو بدل 10 دوران وحان حد يكون نقول مايو ان marka saasaynu marka u neri qof kasta oo aynu aragno oon muslim ahayn inaynu ninana gaalo waayo automatically waxaan ku xiriirin jirnay inuu diintii hore ee dhaqankaayd haysto diintaas oo hadduu ilaah ku run yahay la oran jiray qaalu ama gaalo isla markaan ilaahay caabudaanna uu ahaa waaq okay erayga waaqna waxaa idiin sheegay inuu yahay waayada qur-aaniya qur-aanka laba jeer buu ku jiraa saddex jeer buu ku jiraa laba jeer wuxuu ku jiraa suuratu racda hal marna suuratu lghaafir sidaa darteed macnaha taab kitaab buugga waan soo xidhnay in luqadda soomaaligu asalkeedu uu ka soo jeedo hadduu ilaah ku roon yahay luqadda carabiga aniguna kitaab baan ka qoray waad ogtihiin marka waxaa dhacday marka culummadii diintani culumay lahayd soo maaha culummada marka culummada culummada diintan ma arugtii waxaa la oran jiray waxaa la oran jiray shiqaalu soma aragtaan shiqaalu baa la oran jiray ilaa haddadan sawirkiina fiiriya sawirkan aad aragtaan waa oromada haysata hadda diintan la yirahdo qaalu oo ah diinta hore soomaalida iyo oromadii hore haysan jirtay dad baa weli ku haray ilaa adigu 1 milyan oo qof oroma ayaa weli diinta traditional religion-ka ama diinta dhaqanka ahayd haysta ogow jiritaan hira waa yaqaaneen marka sawirkan idin hortaagan sida wadaadkan aad aragtaan oo kale waa culimmadii diintaas macnaha waxaana culimmada diinta waxaa la oran jiray ilaa haddadan waxaa la yidhaahdaa shiqaalu suuxa garatan maaha marka markii ay diinta islaamku inoo timid oo diin islaamku soo gaadhay horta intaynu diin islaamku soo gaarin culimmadan shiqaalu la yidhaahdo jilib kasta oo soomaaliyeed meesha ay degaan waa la joog jireen maadaama yihiin dadkii macnaha diintan culimmadii wakiilka ahaa oo kale saas oo kale culimmadii diintaas dhaqanka ahaa dad la ixtiraamay ahaa dhaqanka soomaalida ogaada waxaan ka hadlayaa wax xoolo dhaqatada intaasina waa wixii ka horreeyay khiyaaray waxa weeye qarnigii 13-aad ogaada soomaalidu xoolo dhaqatada ahayd soomaalida gudaha waxa ay muslimtay qarnigii 13-aad saan cadeyma idin keeni doono laakiin dadkii xeebaha deganaa kasoo bilow kismaayo ilaa isayla waxay muslimeen diinta qaateen nebiga sala allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtii oo weli jooga maka oo weli haajirin waana sababta masaajidka sayla loo yiraahdo almasjid alqiblatayn masaajidka labada qiblad ahaa waayo nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu haajiray kadib ay madiine tegey oo ka allah subxaanahu watacaala rasuulkii asxaabtii ku amray inay qiblada bedelaan oo ay u jeestaan xagga baytulquds kadibna muddo markay wadeen adoo dhowr bilood baa la dhahaa
وكان الله سبحانه وتعالى كسو عليه مكان marka masaajidkiina kan labada qibla isugu yeesho labada jeer qibladii la kala bedelay isaguna wuu isbedelay kolka. Laakiin dadka soomaalida xoolo dhaqatadu marka aqriga saxtoonaadu muslimiin, halka dadka xeebaha degan, dadka xeebaha deganna waa soomaalida cusbayd ee gadaal ka timid, badankoodna waxay ahaa isugu jireen carab iyo dadkii faarisi la oran jiray ama beershiyaan ama dadka hadda iiraan la yidhaahdo. Waxaa kale ku jiray hindi, waxaa ku jiray jasiiradu srilankiya, ummado fara badan oo dib ka yimid baa ku jiray. Halka qabiilada soomaalida macnaha ay yihiin iyagu qabiiladii asalka carabta ahaa, sida qabiil caraba oo hadduu la kuuro la oran jiray weber oo kale, weber baa la oran jiray qabiilka carabta, waa qabiil ka mid ah qabiiladii waddanka cumaan la jiray, cumaan la yiraahdo degi jiray, ee hadduu la kuuro yahay reeca dadkii la oran jiray waa kuwii muslimay, reecaadka kibrey waa gaalo xun bay ahaayeen. Marka geeska afrika soo degeen soo xagalateen ma aha. Marka xeebuhu had iyo jeer waxay ahayn dhulka madax bannaan gudaha, maadaama soomaaliduna ahayd xoolo dhaqato ogaada. Ereyada kitaabka ee ku qoran qur-aanka soomaaliya ku jira erayo badan oo xoolo dhaqata ku jira, sida bilmetel haduu ilaah kuu run yahay, waxaa ku jira maaragtay radis oo ah suurat ancaam ku jirta. Waxaa kaloo kamid ah maaragtay erayada xoolo dhaqatada soomaalidu waxaa ku jira maaragtay darka, ereyga dar, darka waa xoolo dhaqato. وإله سبحانه وتعالى المنافقين تمر كل هذه وحي سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن المنافقين في ترك الأسفل من النار ترك غوص ماشي غوص يكون جيران مركح حول رقطته عربي هو رأي قديم جاه أو سنة قرآن كجرا أي استفعال جرين كلك علماء الدين تنغالو وحلو نجري شغالو ما قرأت مرك إيرجن جانو نقطة واقع أما عربي كقاف مرنا جابو نقطة كراه ogaada carabtu gaa ma lahan, laakiin soomaalidii hore ayaa carabta gaa ayaa xarafka gaa wadatay luqadeena kama tirtirmin. Labadan ereyna qa iyo gaa waa interchangeable, waxa ingiriiska luqada ingiriiska lagu dhaho ama waa laba erey la isku bedeli karo. Casiradii hore ugu sheekeeyey sida bilmetelen ari iyo ari oo kale. Marka culimmada saasaa loona jiray. Marka culimmadani marka waxaa jiri jirtay beel kasta oo soomaaliyeed meesha ay degaan ayaa ay la joogi jireen soo xagarateen maaha eriga xusuusta. Meel kastoo qabiil soomaaliyeed joogo, culimmadani waa la joogi jirtay, waana la ixtiraami jiray. Hadda ogaada waa qarnigii 19aad ka hor, meel kastoo soomaaliyeed joogto way la joogi jireen. Marka markii rasuulka sallallahu calayhi wasallam madiina tegey kadib, adigu diin islaamka waa soo jiitamaysa, laakiin hadduu ilaahay kuu rooyahay adigu 500 ilaa 600 ku dhawaad baa la sheegaa inay diin islaamku gudaha soomaalida gashay. Marka diin islaamku gudaha xoolo dhaqatadii soomaalida oo ahaa kooxaha ama qoomiyadaha ugu fara badan ee soomaalidu kasoo farcantay ogaada. Hadda soomaalidu macnaha waa ilaa 20-30 qoomiyadood oo isku tegey weeyaan, magacyana kale lahaan jireen. Bilmatalin erigan hadda soomaali oo kale waa qayb kamid a qaybid soomuumadii soomaaliyeed ee waa kuwii soomaalka xoolo dhaqatadii, waana kuwa tarmay ee batay. Biyomaal baa kamid ahaa, erya kale oo maalmaal baa kamid ahaan jiray, waxaasoo dhan beeraley jiri jiray. Marka culimmadani maadaama ay meel kasta joogi jireen, markii diin islaamku timid, ku dadkii ugu horreeyey ee diinta qaatay waxay noqdeen culimmadii diinta qaalu oo loona jiray shiqaalu. Soo xagarateen maaha. Kadib waxaa dhacday marka culimmo badan oo ahlubeyd ay yimid. Culimmadii ahlubeydka markay yimaadeen, waxay magan u noqdeen oo soo dhexgaleen culimmadii diinta dhaqanka ee loona jiray shiqaalu. Kadibna waxaa dhacday halkaa waxaa ka dhashay beesha aynu nidhaahno shiqaal ama sheekhaash, labada ereyba waa isku macno fiirsada. Hadda marka waana sababta ilaa maalinkan maanta ay beesha sheekhaal ama sheekhaash u dhex degan tahay meel kasta ama qabiil walba oo Soomaali degan tahay, macnaha bari, galbeed, waqooyi, koonfur, afarta jiho dhulweynaha Soomaaliyeed beeshan way degan tahay. Taana waxaa sharaxaysa maadaama culimmadii hore diinta ahaayeen oo joogeen markii diin islaamku timid, culimmadii cusbay sida sheekh Yuusuf Kooneyn oo kale, maaragtay culimmo fara badan oo ahaa ahlubeyd u badnaa badankood. Ahlubeyd dad maqasho waa dadkii nabiga sallallahu calayhi wasallam, waa waxa weeye banu haashim weeye, gaar ahaan reer cabdulmutalib, dad badan baa ka yimid ma garatay. Marka dadkani waxay culimmadii bay kusoo degeen diintii hore, culimmadii hore diintii horena marka waxaa dhacay dadkii diintii hore waa iska soo dhammaadeen, laakiin nimankii ahlubeydka ahaa gadaal ka yimid ayaa tarmay. Iyagiiba marka overtake wax la dhaho ama qabsaday culimmadii hore shiqaali loon jiray, kadibna iyagii ayaa diinta islaamka sii faafiyey. Marka waana meesha macnaha marka hadaan ku celiyo beesha shiqaasha meel kastuu degan tahay, kolka
beesha sheekhaash asalkoodu wuxuu kasoo jeedaa culimada hore ee qadiimiga ee soomaalida ee diintii hore qaaluhu culimada u ahaan jirtay ee gadaalna maaragtay diin islaamka hormood ku noqday ee beelo badan oo soomaaliyeed muslimiyiin diin islaamka gaarsiiyey marka laakiin qabiilka magaciisu wuxuu ka socdaa culimada hore loon jiray sheekhaalu ayaa wuxuu isku bedelay sheekhaal ama sheekhaash labadaasaa tiraahdo diintiina macnaha saasay ku noqday. Kolka ummaddii hore ee buntiga ahaa ama kuushka ahaa, anigu inta badan bunti baan yidhaahdaa, ee sheekhaali oran jiray culimadaas maxaa ku dhacay iyagii? Culimadaas abtirsiintoodii lama hayo, waayo matalan daaroodka iyo hawiyaha iyo dirta marka isaaqa laga reebo carabiga ilaa adigu 13, 14 adigu hadba siday u kala badan yihiin, adu 15 yaa looga baxaa magacyadan carabiga axmed iyo xuseen iyo cabdiraxmaan iyo xasan iyo saasoo kale soo maaha. Kadib waxaa la galaa magacyadii dhaqanka ahayd sida macnaha guuron yahay karalahawiye hiraab dagoodi gaaljecel macnaha xawaadle absame jidwaaq macnaha ogaadeen haduu la guuron yahay mareexaan sade macnaha magacyadaas amaale jirteen oo kale haddaan dhiraahno marka magacyada marka muddo lagu socdo ayaa beelaha daaroodku daaroodka markay gaaraan ayaa odaygan daaroodka oo taariikhdan ka sheegayn doono ah odayga the most mystery ka ugu taariikhdiisa ugu khatarsan tahay baarideeda ayaa isagu halkii uu magacyadan ku socon lahaa soomaalida magacyada soomaaliga dhaqanka sida macnaha geedi iyo hadalsame iyo dhowrdheere iyo maaragtay warsame iyo haduu la guuroy magacyadaas dhaqane iyo saasoo kale uu ku socon lahaa maaragtay ayaa ismaaciil buu gelaya. Ismaaciil markuu galo aad u jabarti bay dad ahaan, laakiin jabarti wax dhaafin kara ma jirto. Anaa taariikhda idin keeni doona insha allahu tacaala. Hawiyuhuna macnaha saasoo kale ayay magacyada dhaqanka leeyihiin. Kadibna maaragtay hawiyuhu markay gaaraan adigu maaragtay iri la dhaho somaalo la dhaho wax somaalo dhaafin kara malaha. Macnaha waxyaalo badan aa laiska sheegsheego, laakiin abtirsiinta soomaalidu waa igoodaa marka ay halkaa gaadho gadaasheeda wax keeni kara aad bay u adag tahay. Macnaha dad badan taariikh wax iska samaysan karaan, laakiin wax jira maaha. Marka hase yeeshee beesha sheekhaash macnaha iyagu magac abtirsiintooda oo dhan waxa weeye maaragtay Fiqi Cumar marka la dhaho macnaha ama saasoo kale ah magacyadan ay wataan oo dhan waa magacyo carabiya haduu la guuroy magacyo dhaqana iyaga kuma jiro abtirsiintooda dadkii kale yaqaana. Sidaa darteed culimadii dambe ee maaragtay carabta ahayd in badankoodna ehlubeydka ahaa ayaa iyaga maaragtay dhexgalay iyagana ka farcayeen culimadii dambe. Laakiin soomaalidii hore dadkii culimada u ahaan jiray iyo shiqaali loon jiray ilaa haddana oromada waxaa jira culimada oromada ama qabiilo oromada waxaa jirta la dhaho shiqaali, waa dadkii hore ma garanaysaa ee diinta haysan jiray saar idiin sheegeed sawirka insoona marka lawaakan fiiriyo culimadan oromada ayaada diintan qaaluhu la dhaho haysta oo diinta hore soomaalidu haysan jirta. Culimada magaceedu waxaa layidhaa sheekhaalu, waa meeshii hore beer sheekhaash ay kasoo farcantay. Hase yeeshee saan idiin sheegay macnaha magacyada carriniga ay wataan ayaa muujinaya inay haduu la ku run yahay culimadii dambe ee lubeydkeed ay bedelaan. Sidaa darteed waxaan dhigi karaa beesha macnaha sheekhaal 80% waa lubeyd dhaba. Sheekhu maxay tahay hadde magacan kale maaragtay martiire hiraab la yiri. Okay, waxa waaye kaas waxa weeye waa magac iska siyaasad oo kale, saana arki doono isaa qudir maaha siday noo soo socota oo is-xulufays weeyaan. Waxaan intusi doonaa in soomaalidu abtirsiinta wixii ka badan 12 ama ilaa 10 aysan waxba isku ahayn ee ay tahay dad la isku geygeeyey macnaha la isku kabay. Af soomaalida 10 iyo wixii ka yar ayaa dhabahan ama run ahaantii qabiil wada dhashay. Marka beesha sheekhaal waxa waaye waa culimadii hore ee loon jiray sheekhaalu meeshaas ay magaca keeneen markii dambena ehlubeyd galeen. Inta way la fahantay maarmalay. Okay, marka haddana waxaan idin tusayaa hadduu ilaahay yidhaahdo beesha isaaq baan tusayaa ogaada. Hadda waxaan anu ka bartay macnaha daarood waan tusi doonaa, hawiyeen waan keeni doonaa, digli gurfi waan keeni doonaa, beelaha kale waan keeni doonaa. Okay, beesha isaaq iyaguna hal wax bay la wadaagaan macnaha reer sheekh isxaaq hal wax bay la wadaagaan sheekhaashta ama sheekhaalku waxa waaye abtirsiintooda oo dhan waa carabi. Magacyadii dhaqanka ahaa ee soomaalida
هذا يدين شيء أو كذا معناها هراب قبل الله ساس أو كلام معناها دولة قروية هي مريحان سدي قد بورسي سمرون هدول قروية هي كم جرى بترسين تودا هذا على الله واسك صوبي عكرتا بالمثل قولي دي سال لكن قوليتك أما أما ورسامي أما هدول قروية ما عدا نقن كي نجدي أو كلا هدي ومجع عرفتي دنبع سيد حسين أحمد يا علي إسحاق إساس وكلا دو كتن بيو في تاريخ المغرب زين وقف كان إساس لكن يجا وحي الله وحي الشيخ إسحاق قوصي أردن ومقعية عربية سواء حقرتين معه سيد درتيد وحي لف عيهين علماء الدنباء غابني غابني شغال لما بني شيغاش صوغ شيء أي يقول له وقت يهين سيد درتيد وضيق إساق وحو كيس كافر كيميد غرن يستعطبنا دين سلام كا مركز صومالي ديماني سيعيونه للسعودية marka buugaagta lagu qoraa hadda ka horna wafdi dowlad Soomaaliya oo tagay waddanka Ciraaq saami soo dhaweeyay qoraan ugu sheegay bogiga ku jira ayaa dowlad Ciraaq ay maareeyay saas qali waxa yiraahdeen qabiila Soomaaliya asalku Ciraaq yahay bilmetel qodagan Sheikh Isxaaq oo kale Sheikh Isxaaq bin Ahmed bin Cali baa loo jiray Cali ma hadda kuwa Suuriya Calaawiinta ma aha waxay ahaayeen qabiila Lubayda oo hadduule guruya degan meeshan Basra la yiraahdo waddanka Ciraaq ayuu ka tirsanaa odaygani kadibna markuu geeska Afrika yimid hadduule kuuroy halkaas ku tarmay waxaa kaloo dhacday marka wuxuu sheekhani sameeyey ugu yaraan hadduule kuuroy yahay 100% beesha Isaaq macnaha waa dadkii gunta la oran jiray ee dadka Soomaalida loogu yimid waana ka garan kartaa saan aan tusi doono daaroodka naftigiisa hawiyaha naftigiisa maaragtay inay macnaha iyaguna dadkii buunta loodhan jiray Soomaaliyeed inay qarameeyeen oo qabiilkooda geliyeen sidaa darteed Isaaq 100% waa dadkii buunta loodhan jiray Soomaalidii hore waana ka arkaysaa midabkooda inay isku jiraan dad carab caadiya Soomaalidii hore dad maarin oo san dheer asaas oo kale waxa kale ku jira hadduu la guuroon yahay waxa beesha sheegashna ku jira macnaha Soomaali Bantu haddii maqasho Soomaali Bantu Afrikaan caadiya ma aha Soomaali Bantu waxay kasoo jeedaan qabiilka buunta loodhan jiray ayaa wuxuu guursaday islaan afrikaana afrikaanka madow caadiga islaanti baa dhashay soo eriga bantu baa aad u baaray wala buuntu weeyaan soo asalkiisu nusin soomaali baa naag afrikaan u guursaday ilaa afrikada oo dhan bay galeen waxaan odhan waa soomaalida aragtida khiyaari marka 100% ayaa soomaalidii hore qiyaasi 100% waa odaygan carabka dadku dhalay weeyaysa sidoo kale macnaha waa ogaan waad arki doontaa sidoo kale daaroodkan inta percentage-ka ku jirta soomaalidii hore hawiyaha inta presidentis ku jirta inta doona sidoo kale beesha ugu badan Soomaalidii hore waa beesha dirtu iyagu 100% waa Soomaalidii hore soo waxa garateen ma aha marka macnaha saasi wada hayd Soomaalidu waxa idin sheegay waa 20 qabiil qoomiyadood ilaa 30 qoomiyadood hadda qoomiyad marka ay leeyahay dhamaantood Soomaali bay ahayn laakiin carab baa ku jirtay gadaal ka timid sida odagan sheekhan oo kale sheekh saxaab culimada badnayd oo maaragtay hadduu la kuruyay beeshii khal soo gashay dadba xataa ku abtirsado maaragtay Abubakar Sidiiq radiyallahu anhu dadba ilu beytka gala aad buu ugu furi badan yihiin waxaan dhihi karaa 80% beesha shii khal waa ahlu beyt marka run idiin sheego taariikhda la baaro dhabtaa waan idiin sheegay asalkood meeshay kasoo jeedaan laakiin dadkana farcay sidoo kale sheekh isxaaq macnaha 80% ugu yaraan 70% dadka beesha Isaaq oo dhan waxay kasoo jeedaan Sheekh Isaaq oo ah wadaad carab ah oo la yaqaan oo la hubay isaga oo qabiilka qofka ugu magac dheera taariikhda Soomaalida oo nugta ku jirina macnaha laakiin waxa dawladdii gacan ku maysan ogoleyn maaragtay waxa warbixintani jaamacadda carabta taalla meel walba ay taalla inay saahayeen macnaha marka ummado badan baa soo galay hadii sidoo kale hadii ilaahay ku roon yahay carabta kaliya ma aha bantuuga oo iyagana Soomaalida aad u galay ogaada Soomaali bantuuga waxaan ku dhahay magaca bantu asalkiisu waa buntu ka yimid dugaag horaan hele oo qadiimi oo maaragtay 1000 sano jirta waxa weeye afrikaanka iyo aad u guurseen oo aad u galay waa soomaali asala waxa kale oo jiray qabiilo kale oo iyagana dugaag guuroon yahay gal kulli gadaal baan keeni doona reer bin israa'iil oo soomaalida galay oo soomaalida galay oo maaragtay daarood bay galeen isaaq bay galeen hawiye galeen dirta baa ku yaryihiin waayo dirta waxaa idiin sheegay waa qabiilka ugu soomaalidii hore hadii la dhaho waa qabiilka ugu badan ay ku jiraan Soomaalidii hore marka macnaha taariikhda Soomaalidu hadduu ilaahay ku rooyay saasi ay diidan ku dheereen maayo marka labada qabiil waxaan fahmayaa waxaan rajaynayaa inaad fahanteen gaar ahaan taariikhdan sheekhaash inaad fahanteen
meesha ka soo jeedo iyo diintii hore soomaalida ee maaragtay la oran jiray gaalo, waana meesha ay ka soo jeedo eriga hadduu ilaahay ku run yahay aynu u naqaano qof kasta oo aan muslim ahayn gaalo. Intaan kulmi doonaa khiyaaray waa Sayid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo idinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.